Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abaay Axmed ayaa kulan dardaaran la qaatay golaha cusub ee khilaafaadkii nabadgelyada, sida warkani uu noogu hayo wariyahayaga Abuukar Xuseen. Tan iyo markii uu la wareegay xukunka dalka, Ra'iisul Wasaaraha cusub ee dalkeena Itoobiya Dr. Abiy Axmed waxa uu dalka ka hirgeliyay isbeddello wanaagsan oo la bogaadiyay dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyadoo taas beddelkeedana dalka ay ka dhaceen isku dhacyo tiro badan oo ka dhacay qaybo ka mid ah dowlad deegaanada dalka. Waxa isku dhacyadaasi ku geeriyooday dad aad u tiro badan, halka malaayiin qof ay ku barakiceen, sidoo kale hanti xoogana ay ku burburtay. Isku dhacyadani ayaa lagu maleeyaa inay inta badan sabab u yihiin qoomiyadaha kala duwan ee dalka, kuwaasi oo isku haysta dhulka, maamulada iyo waxyaabo la mid ah. Wasaaruhu marar kala duwan isku dayay inuu arrimahani soo afjaro, balse arrintaasi ayaa carqalad weyn ku noqotay. Isla markaasina waxa uu ilaa hadda ku guda jiraa sidii uu arrimahani u soo afjari lahaa, xal waarana looga gaari lahaa. Waxaana isaga oo taasi ka duulayay ra'iisul wasaaruhu uu dhaqan geliyay isla markaasina uu aasaasay horaantii bishan guddi loogu magacdaray golaha dib u heshiisiinta iyo nabadda oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan, aqoonyahanno, mas-uuliyiin horay xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka, iyo weliba culimaa u diin iyo aabayaasha diimaha kale ee dalka Itoobiya. Waxaana ra'iisul wasaaruhu kadib soo hoos dhigay golaha xildhibaanada dalka Itoobiya, kadibna cod buuxa markay ku ansixiyeen waxaa golahani loogu baaqay inay si rasmiya u bilaabaan shaqadii loogu talagalay. Su'aalo kala duwan oo ra'iisul wasaaraha laga weydiiyey golahan waqtigu ka hor ansixinayay golaha baarlamaanka ayaa waxaa ka mid ahaa in golahani aysan wakiil ka ahayn isla markaasina ay u dhanneyn qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya ku dhaqan. Waxaana ra'iisul wasaaruhu ku jawaabay in dadkani uu yahay dadka uu isleeyahay, karti ayay u leeyihiin in ay xalin karaan, isla markaasina ay dib u heshiisiin dhex dhigi karaan qoomiyadaha kala duwan ee dalka, kuwaasi oo isku dhacyadoodu ay soo noqnoqonayaan. Maalintii shalay ayuu ra'iisul wasaaruhu kulan la yeeshay golahani, isla oo u baaqay isla markaasina kula dardaarmay in shaqadii loogu talagalay rasmiya ula kulmaan. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu aasaasay wasaarad lagu magacaabo wasaaradda nabadda, waxaana uu sheegay in wasaaraddaasi shaqadeeda koowaad ay tahay sidii guddigani amaba golahani u garab istaagi lahayd dhaqangelinta nidaamyada iyo jihooyinka kala duwan ee la siinayo. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu ugu baaqay golahani in ay mas-uuliyad iyo xil ballaaran iska saaraan sidii loo socolin lahaa walaaltinimada iyo jacaylihii hadda ka hor ka dhexeeyey qoomiyadaha ku dhaqan dalkeena Itoobiya, oo bilihii u dambeeyey laga dareemayay isku dhacyo qabiil. Waxa kale uu ra'iisul wasaaruhu gabagabadii sheegay in golahani uu ka tirsan yahay islamarkaasina uu ku soo biiriyey ra'iisul wasaarihii hore dalka mudane Hela Mariam de Saleyn, waxauna sheegay sababta ugu soo biiriyay inuu yahay mas-uul karti u leh inuu arrimahani ka qayb qaato, isla markaasina maad waqtiyadii uu dalka hogaaminayay aqoon u leeyahay dhibaatooyinkii ka dhici jiray. Abuukar Xuseen, Somali Cable, Ethiopia.